بسم الله الرحمن الرحيم رمضان كريم دمان ومدة سوماليات ملكستي الدون كدعالذي سكجوغان وحان ربا إن آن إن اللوو داقو مانتي درينكي كوو جهان دقالكي شالي إلا حالي كدعي مقالة مقدشو وحان اوغو رينتي كتعسيديني دادكي كبركعي كداو عمي أما دادكي كدنتي دقالكا إساقا إلهي وحان اوغو برينا انتي كدمتي إنو جندا كورابيو إلهي أنا حريستو أنتي كدوا عنتنا إلهي سبحانه وتعالى وعاف ما دق دقسي سيدو كلو عن رجينينا أنتي بركة علينا إن يقولوا هذا سنة بده هو صار نقدان مقال هذا مقدسه رأي وصار أركتي الرماة نوع أنا أه وأنا وحد الله رحمة هذا حقيقة إن دبكاس حالي شلي كدعو قح وحفي عن معها دقالك وحفي عن معها وعن رجينيا إن إلهي سبحانه وتعالى ومد صومال قلبي قد إسكس الضمه حقيقتي وحنا سبحوا معه إن دجال وضعه يده أول جوجره بشي بركيس ناد رمضان وأهبل عفيس يبل عبادة وح وحلا جنا حقه إن عيد ماذا كود ترسن عيد كقلب كسيدا لو داري إني إلى ليان شعبك دفاعا كدفاع عن عدو جوده يدبدا إني كود دجال من دحدو ده شعبك دحديس جرهان عاصمة الدلك dibkii shala dhacay waxa uu dhaawac weyn gaarsiiyay xaqiiqdi qarannimada iyo dib u dhiska dawladnimada Soomaaliya oo muddo dheer laga soo shaqeynayay waa loo soo dhintay dad baa dhiggooda dhacaankood u bixiyeen xaqiiqdi waa nasiib xumo inaan dib ugu noqono meeshii aan ka nimid gacanka hadalkii shala dhacay waxa uu niyad jab ku riday shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo horay ugu soo daalay colaad iyo dagaal sokeeye waxa aan rumaysanahay in dagaalkii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda uu yahay mid ka dhashay kursi jacayl iyo siyaasadeenta hay'adaha amniga qaranka taas oo laga dhaxli karo cawaaqib xumo iyo dhibaato daba dheeraato dhanka kale qalalaasi dhacay waxa uu salka ku hayaa go'aankii aan laga fiirsan ee bishii Abriil 12-keedii uu qaatay baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaas oo waqti kordhin loogu sameeyay dawladda oo waqtigeedu dhamaaday go'aankaas oo ah mid khilaafsan heshiiska bulsho oo ay ummada Soomaaliyeed raali isaga yihiin iska hormaadkii ciidan ee shalay dhacay waxa mas'uuliyadeeda iska leh dawladda xil gaarsiinta isla markaana iyada ayaa mas'uul ka ah amniga shacabka ilaalinta iyo adkeynta amniga shacabka iyo ilaalintiisaba waajib ka saaran hoggaanka sare ee dalka ayaa ahayd in ay xaqiijiso midnimada iyo kala dambeynta ciidanka qalabka sida waana nasiib darro weyn xaqiiqdi in la gabay mas'uuliyadaas aasaasiga u ah soo jiritaanka dawladnimada Soomaaliya waxaan marnaba la aqbali karin inuu burbur ku yimaado ciidan la soo dhisay in ka badan muddo 20 sano ah waxaan wada xasuusanaa 1991 ama horaantii 90-maadkii in si ku talagal ah ciidanka qaranka loo kala diray mas'uuliyiinta xilliga jirtay go'aanka qaateen dhibaatooyinka ka dhaxalnay ilaa iyo hadda ayaynu haystaa dal aan lahayn ciidan isku duuban amba amni hay'ad amni isku duuban aan lahayn dal ma noqon karo marka waa nasiib xumo waa qalbi jab waa walwal laba wiil oo tababar soo wada qaatay wada Soomaali ah in maanta ay ku dagaalamaan magaalada Muqdisho dhexdooda qaarkood ay saaxiibay yihiin iyada oo gudaha lala galay amba dib loogu noqday wixii aan ka soo gudubnay qabiilka ahaa waxa dhagayna ku soo badanaya ama ku soo bartay aqbaart aan fiicneyn oo ah in madaxweynayaashii hore ee dalka ka amaan heli laayeen ciidamada qaranka waxa ceeb weyn ku ah dawladda in qof u soo shaqeeya dalkiisa qarankiisa oo baqdin ka muujiyo ciidamada qaranka ay ahayd inay asaga ilaaliyaan maadaama laga yaabo inay jiraan godobo uu ku galay magaca ummada Soomaaliyeed
waxaan la yaabanahay shakhsiyan waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed meel kasii joogaana ay la qabaan arrinta iyada ah wasiirka maaliyadda waa mas-uuliyad darro in fashil heer intaa la'eg uu ka dhaco wasaaradda maaliyadda arrintan waxa ay keeni kartaa amniga oo xumaada waxa ay hakad gelin kartaa habsami u socodka howlaha qaranka iyo howlaha dawliga ah gaar ahaan xilliga hadalka la yiri xilli kacdoon uu ka jiro dareen uu ka jiro walwal uu ka jiro gudaha dalka gaar ahaan ciidanka ka walwalsan mushaarkooda inay qaadan doonaan mustaqbalka iyo in kale in wasiirkii mas-uuliyad darro noocaas uu ku kaco welina uusan ka bixin raaligelin waxaan aaminsanahay dhaawac weyn iyo shalay wixii dhacay inay qayb ka ahayd laftigeeda waxaan sidoo kale wax laga xumaadaa ah in gaf joogto ah loo geysto amba loo geysanayo dowladda aan walaalahanahay ee dalka Jabuuti oo ah dowladdii soo dhistay dowladnimada hadda aan haysana aas-aaska u ahayd u dhigtay arrintan waa ka digaynaa walaaltinimadu way jiraysaa siyaasaddu maalin bay dhammaanaysaa siyaasadda maalin dhammaanaysa ee saacada soconayso amba siyaasadda isbedeli karta subax iyo galabkii in lagu lumiyo xiriir qoto dheer walaaltinimo saaxiibtinimo waxaan u aragnaa mas-uuliyad darro waxayna u baahan tahay arrimahaas in aad iyo aada looga fiirsado inta aysan dhibaato keenin waxaan soo dirayaa baaq waxaan aada ugu mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka oo xalay ilaa maantay ku howlanaa in ay xaaladda dalka ku jiro dejiyaan madaxda dhaqanka oo aan saaki wada hadalnay xalayna aan wada hadlayna si joogto ah waxay ii xaqiijiyeen in meel fiican ay marayso dadaalada amba dadaalkooda xalka loogu helayo ciidamada isku hor fadhiya magaalada Muqdisho waxaana muuqata maantay alxamdulilaah inaan wax dagaal colaad aan la soo sheegin waxaana rajeynayaa in odayaasha dhaqanka oo xaqiiqda isxilqaamay inay shaqada hadda ay wadaan lagu kaalmeeyo ilaahayna guul uu ka keeno dhiig kaloo soomaalina uusan daadanin waxaan baaq u dirayaa ganacsatada bulshada iyo bulshada rayidka ah inay si degdeg ah u soo galaan masiibada ka bilaabatay caasimadda oo aan ka baqayno inay keento khasaare naf iyo maal ah iyo qaran dumis waa xaalad aada u khatar ah waa xaalad cabsi leh waxay u baahan tahay qof kastoo Soomaali ah ay ku jirto dadnimo iyo wadaniyad ku jirto inuu u howlgalo sida marxaladan loo damin lahaa marxaladan waxay ka mid tahay marxaladan ku qiyaasi karna ma laha in maantay rajadii iyadoo nagu jirto qarankii Soomaaliyeed dib u dhismay dowladnimadii Soomaaliya curatay laga soo maray dhib aada u fara badan in maanta arrintaa dhacda aad baan uga xunahay sida keliya oo looga bixi kara xaaladda adag ee uu dalku galay ama dalku uu ku jiro waa in miiska wadahadalka lagu laabto doorashana degdeg ah dalka u dareero macquul ma aha in laysaga soo horjeedo dhowr degmo magaalada Muqdisho ah magaalada Muqdisho waa markii ugu horreysay muddo 20 sano ku dhowaad ay kala qaybsan tahay maanta waa nasiib xumo waa magaaladii laga daawanayo caalamka inay sidaas tahay mas-uuliyaddeedana waxaa iskale dowladda hadda talada hayso inay caawa gaarto marxalad heerkana la gaarto oo adduunka ay leeyahay Muqdisho waa qaybsan tahay waa wax aada looga xumaado khatarteedana ku leh jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya guud ahaantiisba ugu dambeyntii madaxda dowladda federaalka ah ee waqtigu ka dhamaaday waxaan kula talinaynaa particular aan kula talinayaa shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaan u hadlayo dad badan oo Soomaali ah inay qaataan go'aan geysini ma leh oo ay uga tunaasulayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed Soomaaliya waxay halkan ku soo gaartay oo xaqiiq ah tanaasulad ay sameeyeen madaxdii soo martay xukunka xilliyadii kala duwanaa oo qaarkood iska casilay mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed u hayeen si loo baajiyo inuu daato dhiig Soomaaliyeed waxaan ku jirnaa xaalad maanta waxaan ku jirnaa xaalad u baahan geesinimo xaalad u baahan qofku inuu ka fikiro xaaladdiisa xaalad ka duwan xaalad u baahan in loo fikiro 15 milyan oo Soomaali ah oo maanta Soomaanno Ilaahay baryaysa inaan colaad ku sii socon waxaan ugu baaqaynaa mar kale ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee talada hadda haysa ee ku meelgaarka u haysa inay qaataan geesinimo ama tallaabo geesinimo leh oo ay xaaladda jirta ku dejinayaan oo ay tanaasulaan ayagaa u dhaafaynaa
nooca uu noqono tanaasulaadkooda laakiin waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh arinta in ay wax ugu qabtaan oo xal loogu helo arintan sii daba dheeraatay. Waxaan ugu dambeyntii uga mahadcelinaa shacabka Soomaali guud ahaantiis, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho oo xaqiiqdii haddii la yidhaha tanaasulaad ayaga yihiin dadka tanaasula jiray, ayadoo dhibaato haysato, wadooyinka xiran yihiin, ayay dowladnimada taageerayeen. Waxaan kusii adkeynaa dowladnimada inay taageeraan. Waxaan uga mahadcelinaynaa dulqaadka iyo dadnimada ay muujiyeen in qarankan iyo xaaladan ku jiro dalka oo wax laciif ah amba wax khafiif ah amba wax jilicsan ah in maanta ay si fudud ku burburi karto. Mar hadday burburtana saan usoo kabanno way adag tahay. Dadkeena kasoo shaqeeyay ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay. Marka dadka bare Muqdishona aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dulqaadkooda, sabarkooda, tanaasulkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabillaahi towfiiq. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda